السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعيد السلام دمان ولا الله يمل بعدنا ذاك جوكتين كسر الدين الكنة ما أنتوا حايد السدا سحب تذا وحيا بقى الصنيح رحسن كرتت بس ها صنيحة كو بحناية وكو كو بدناية مركا إن شاء الله وحيا بيها ذيك فائدين عينا إن شاء الله ذيك الصناية سرد بس حتى إن أنتوا حن كويستنا إن كستر أولي واي أنا بجدنا في العيا كستر أولي هس إن كويستنا مركا إن واحد سمعنا سا إن كستر أوليها إن مالنتي أدي إن ويجي هالمر إيد مرسن كرتا إن مسك بدني سد هداب زاد أو ويجي لو جير مس هين إن سد حجر أمر سد هدودي إن تمهي أخس أي إيران عيان أخس أي صبح عيان ووي بدن عيان إن منجري كرتد إن دمبي واي إن الصنية هالجرو مركا إن waxa sameeyna in bigi halmar ayad marsareysa hadii timihi sidi aaribtay igoon qodan ay ku soo bataan oo masha Allah inta dhan madaw oo qurux badan ay kugu soo baxaan baad iska joojinaysa masiibadeysid marka in ani horta waan ka faa'iido ee muddo oo saddex bari ayaa marsanaya oo jeedin sunniyad way soo bateen masha Allah ina weso dadeeradeena fure waxa jeed mu dadeena laakiin weso bata beel waay meesha dhan ala soo soo madawate muddo saddex bari la marnaa oo jeedin ee dhukool waxa ma marsano oo sidii oo ila idli waay marka in hadaa ay tusinaya video oo vlog oo daras soo sameeynaay in normal aska waxa ma marsano markaas in dhukool im marsano waxba im marsano suni qoriyum ee mumarsano ena markaasna ma isticmaalin in kastarkan ma isticmaalin kadib ayaan isticmaalay marka in mar waxaas dhaa oo dhahay in wixiris ka marso in suni waxa ku tootoosi as dhahay bis ahaan la umar saliid ahaan ayaan isticmaalay saliida ay ma qoriyiga sanad waxa wixirkan leesas kaga dhahay aa umar sida ina waxa saliid ahaan suniya ku tatoos sas ku dhadeh sadarsid la umar sida marka waxa soo kacay subaxdii maalinta umar sida subaxdii markaa soo kacay waxaan arkaa sunihii oo madow ah haa dhasay camal aniga dhakool ma marsan suniya qoriga oo suniya ma marsanin maxamed oo ka dhigay ayaan sidaha meeshikisana dhahay wax rugaya askari mandiil usoo qaatay sasan ku rugay waxba ma laha markaasaan dhahay waa waxaan dhahay kastarka shalay marsamiyaana ee beel waay bee mise maalintan maalintaas waa ku celi markaa ku celi shalay ahayd waa ku celiy markaas gacli sunuhi waxaa ku dhahay fatar madow ay ku sabaxay aad u jadiid beelna waaye markaa anay maadaama adina ka faa'iidaas asxaabtana tusi qofkii sunniha uu ku yiriyahay oo markaas sunniha sembre way iska gurmaan hadda oo mar walba oo qala sunniha aa marinaysid way gurmaayaan mar walba da markasta marinays way gurmaa sunniha asaba dadka ka dhameeyabo wuu guraa marka waxaa sameynay saanaa dheedahaan fartaada waxay rasas ugu shabee inta serta nasaa leedahay sidaas ayaad u marinaysa ilaa meesha gadaal ilaa meeshaas u mari sidaas leh fartaanta shaqad sidaas u mari ilaa meeshaas wax badan weli ma kasoo baxeen sidaas u marinayaa sidaas fartaanta ku dhe sidaas dar suuf suuf ku saas qore das umare adiga to xisid markaas ridid mid kale la sidii amal leh
ماشي الحال هو ملينا عن كده هاي إن الصومر ستة إن رح أم إن سنة المرسدة ما أنا مرسنة إيجا بس كسو مدوانا عن كده يصوب بطن عين ماشي لو يصوب في السمسة بس سنية كده لا ميلا كده همارنين إن ده دوينين ماشي سلام مرنين السابق سس فرتال كده سنتس سس عمري ما في الله مركي حداك ما دام أكفى إدان أو ولا لا جن أو لا قيبسو سس الثاني اللي جعلستي إلا ويك داود دام كده هاي ماشي لا بيكون سبب حسمه سهو بيلا ما شاء الله سني بدنو كوسا مين عيابا تنم هنا نقول صباح يا با هما أكو صباح يا أبجسس عمري مركزس عمري ست تكبر ما شاء الله ما شاء الله أكو صباح سمع بركة أنا ما شاء الله قاعد في عين كستر كان وين أصحاب تنا أول قيب سأسرحي ما دام أو ما شاء الله أو سمي هنا أي صباح يا بلا بيستكيل كربو ee dhakool ee waxa maradinaysa waday suniya ayaa buku badanaaya oo ku dheeranaaya masha Allah ay ku gusabaxayaan ya masha Allah ya biskeel karba marka midkana aan ka helaan saaxabta iyagana oo la qaybsa oo tusi marka sa safartada ugu ma marine wiigi hal maalle ay ka badinin ee hadda dareenta suniya inay soo bateen ومشدن اي كو سينات اي كو بحسنتك اي لدك جوجيني ساها كو سي وادن وايو انتي تسنوه اي داد نقضان مجري كرتد اي دنبين واي باركا نورمال ديسس كو سبحان او اي سينادان الا جيس كس انت الا انت اسكو متا دي نقطة انت دي صوب بدت زين بر انت تن بدن انت دي صوب بدت بعد كده جوجيني جيس كان كليا مرنسا جيس كان إتوكا سو بدرنسا كيس كيس مالن ويجي هالمرسس عمر مري لكن كده حي ما شاء الله غايبه يعني برك وين كان أصحاب ترى عند أو لو ذاك ما دام أو ما شاء الله لو بريلا أو سني إن إيشو بحسم ربانا له وواحد في عنا له ماشي أو واحد كلته جرادنا هس كثر كان بك في عن ما شاء الله مو ملينين إنه صنيها أو بحنا لكن مركان بروي وعاد ها أسكج مرصد أو صنيه يسوب حيان كده خطر مركا صنيه نقول بدنايان مش لما دو أي نقول نسيان كده ما شاء الله يو وسبح الله ملينا إنه صني قريها أو قري أمرصد ما نمرصد مش لما بسك مدوان نسيان كده ما شاء الله نبغى كهلا إذا كنا بروي أو تجابي ما شاء الله هواي أصحابتا وحرجنا إن أتكيل دنتين وحيب آن كفا إذا إن شاء الله نلسو داقايا مردو نوحان باينا السمية وحيابا أو انت أو نسكو عاتينا أو في عن أي ربا إنا نلسو داقا أنا جانا السمية السنايا و هدرتان إن أموشوان كبحي مرهدا أموش كبح دينو حافي عننا ما شاء الله أسكريتد oo alminti si jirka aad isidid calo shiif oo fufurmatay inaw boosked ay kugu soo laabato isku soo laabanay laakiin sidii aad rabtay ma u soo laabanay si inaad alminti si duwaye kara noqdo ridwana oo inoo am sinas wani u soo laabana marka ridwana soo kacay heed am sinas marka kustas was am si oo giftay marka in waxyaabo samaysanay inshaallah nila wadaagaya madama sidii rabi jirka oo kugu soo baxay markii umusha aad tahay waxyaabo iska cabisa ilmaana iska sugay oo siinaysa wali agaas waan siinaya laakiin ila muddo laba sano inaan si aan jeclahay laakiin insha Allah dulaan garsiyo waxa sameeyaa naaskii siinaya caanihi siinaya marka anigana cuntadeeda oon dhayadka ayaan ما شاء الله مستعملها وحيابه وناترال مركا وحيابه سأسمسنا عن إن شاء الله أني لسه بداقة حدا جربتين وايد إن شاء الله كمتي بسقرة وحيابه سأعيدك أيان سربعين السمية
oo waxyaabo natural oo gurigaad ka weynayna oo fudud ayaan ka soo tuuraya quraacdeeda, waxyaabihii aan cabaayo intaba insha allah nila soo wadaagaya. Waxaan ku dhahay xaaska dhigaayaan ku dhahay jabiib ma leh gabar yaroo dhexyar insha allah. Marka maasha allah dadka shaadkana kumanti igu soo qora waa nila soo wadaagaya waxyaabihii sameysanaya, haddii quraacta, haddii oo subaxdii hore wixii cabaaya iyo waxyaabahaas dhan waa nila soo wadaagaya. Marka insha allah natijaabi waxyaabihii aan sameynayna dadka shan oo wixii idinkana natiijo aad ka heshaan insha allah kumanti igu soo qora. Marka waxyaabahaasaan rabaa inaan bilaabo insha allah. Marka fiidiyowga soo sameynayna waa nila soo sheer gareynayaa. Marka aad mahadsan tihiin daawashadiina, kastarkana ka warjiriya maasha allah. Waxaan ku dhahay haddii oo sunniyaha ay yiriihiin waayada yar ku badan yihiin, okay ma baahnidbo, laakiin dadka oo sunniyaha ay ka gurmeen aad tahay, aniga sidoo kale way iga gurmeen, laakiin okay waaye. Marka labo berile aan mariya ku dhahay iisoo laabteen aan ku dhahay sismadaw meeshan aan dhiqatay dhakuul inaan marisa umalaysaan ku dhahay hal ma marinin, wax yar hadda ay mumarsano, sunnay qoray hadda ay mumarsano. Markaana maadaama waa oo maasha allah oo sidaa u fiican yahaan asxaabtadana oo la wadaag, qofkii ay ku yaryihiin waayo aan marsanayo, haddii kugu yareen ma ubaahnid waayo horey usii badanayaan, mana jiri karti dembi waayo. Marka haddii khafiif ay noqdeen oo ay gurmeen wax yar oo meel dheer ama kugu yaalo, waa inaad marsataa oo maasha allah hadda arki doontid. Marka waxaad sameynaysaa wiigii hal maalin la marsan kartaa, wiigii hal maalin la ha iskaaga badinin waayo dhaqsi ay soo saaraya timaha dhaqsi soo bixiyaabo wiigadeed. Adii labo beri ayaad ku dareemaysaa waad arki doontiin insha allah. Baraweyna insha allah dad oo wax ka darantina iisoo sheega insha allah ina wax ka faa'iideysa u ogaado qofkii tijaabiye waaye. Marka fartaada la kusoo qaad sidaa u maray, haddana mudda kale soo qaad sidaas u maray, fartaada la kusoo marina saas uma marina, saas umar marina ilaa geeskan saas u maray. Kadibna waa iska joojinaysaa, haddii oo kuusoo bataan waayada meesha dhan ay soo baxsinto iska jooji, inta ay kasoo baxsamaysa la marsanaysa. Maasha allah adaa ubogi doonta sidaan ku dhahay inta kuul iyo suna qori ma u baahnaani sidaan ku dhahay haddii oo tijaabisid suniha iyagaab iska madowaanayaan ku dhahay khatar. Maasha allah waxaa laga warjiriya kastarka timaha haddaa wuu bixiyaa saliida asoo lagu daraaya insha allah nii soo gelinaya anoo saliida aan ku qasa, saliida ku qasanaysa maasha allah. Kadibna timaha ka dhigaya ku dhahay maasha allah timo dhaadheer oo maasha allah qurux badan ayuu kusoo bixinaya timaha sembari aada ayuu usoo bixiyaa midkan kastarka. Hadaa meelahan oo timaha ay ka gurmaa camal masarka iyo waxyaabahaasa u dhameeyo saas waxyar u qaada waa marmarinaysa saas u marmari. Kadibna waxaan ku dhahay iyadaa timi kasoo baxaya meeshii oo dhan. Marka tijaabi insha allah saliidaan kasoo sameynaya waa nila soo wadaagaa insha allah. Haddaad ka heshaan subscribe igu sameeya, like isaara usii sheer gareeya asxaabtiina, aadaan u mahadsantiin daawashadiina. Jasaakallahu khayr, hadaa xiskugna insha allah fiidiyoga iyo fiidiyo dambe intaa dib ku kulmi doonna. Macasalaama.